waxaana warbixintala falanqeyn doona oo ka qeyb qaadan doona isxaaq cukaashe oo kamid a ldeynada c p tv isaaq ugu hore wan kusoo dhaweynaya xaaladihii u dambeeyey etobiana si dhow ayuu ishaguhaya balgu horiaaaguumedow wku dhowahay xaalaka guuda etobia labaynu kala qaadaynaa dagaalka fano o isagmagaran dowlada federaalk ay kula jirto kooxda amaarada laidhaao faanada iyo maxa ole macluusha iyo gaajada ka jirta waqooyiga dalka ethoopia e, gaar ahaan gobolka tigreek marka xaalada guud ee ethoobia labadaa qodob baa ugu waaweyn duniduna e hadal haysaa si guud etoobiaa w ka jira labadaa qodobbaa markaa noqona labada qodobe laohan karo wa xaalka ethoobia lagu micyn ara ha hadanu ku horumarno dagaalka ay dowladu kula jirto kooxda fane maaarada badagaa

wuxu ku tilmaamay wasiirka arimaha africa ee u k am ingiriiska anri wu kutilmaamay inay tahay musiibo dhowaanbuu booqday oo kasoo noqday maclul kasii dares wudhinta kudhawaad aar wlasoo saaray in aar boqolo qof ay ku dhinteen waqooyiga ethopia mgobolka tgre-ga mark xaladuway sii uman sidoo kale waa la sheegaa inay abaartaasi saameysay dad aada u badan oo ku barakacay waxaweyaan macluusha iyo gaajaduna way sii badaneysaa waxaa la saadaalinaya ama hay-adaha caalamiga ay qorayaan in lix milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaarimnka u k iyaduna waniga sheegay wasiirkii arimaha africa booqday oo dhowaan kasoo noqday oo ku tilmaamay waaetoia jiramnasibcolaada waxa sii horiyay abaartan ama kor usii qaaday colaadii tigreegu ay labada sino ku jireen soo dhamaantay novembarkii

oo dabcan ah labadaa xaalood anu sheegnay dagaalka amxaarada o mararka qaar gaarsiiyeya ina ka goosanaa etoia iyo gaadaa macluuhaa ka jirta markaa labadaas wii ay go-aamiyaan mustaqbaooda noonaa duniduna waxay ka qoraysaa baraha dunida ugu waaweyn riyo dagaalka ay kula jirt dlado markaa waxaa lagu go-aan qaadan karaa uun waxa maanta jira mustaqbala ma sii sheegikarn daawd yaaintaa waxaan kusoo afmaraynaa falaqaynta wararka c be t v oga la qeyb qaadanayay isxaaqukaashooa kamid a deynada c ba anigoo axmed saciid ayaa falaqaynteeda la socodsina intaynu ku kulmi doono falaqayntan falaqayn la mid a isma dhaafno waafi ap wblicathon casriga oo ka qabtiraya adeegyadada maaliyadeed sida saad sahal efic balaas xawaalo taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo ku suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jabo ku soo wici kartid waafi ab kala soo deg abstoreka ama baleystoreka waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qulba joogta